Capital Yo City we Aba Capital Yo City why Eba Tirba naga baxay tusaale mudna guba naga tagay tudala badna barnaamijta majmuuca kareemka soo dhawaada xubinta gaarka ah ku gudoono in geerida Allah naxariistay in mid ka mid ah abwaanada ugu qaalisanaa qiyiga Soomaaliyeed waa abwaan Maxamed Ibraahim Warsabi Hadraawi oo dhawaan ku geeriyooday in magaalada Hargeysa waxa uu qorsan ugu hadlay guud ahaan magaca umada reer Jabuuti oo dhan waxa halka ugu diraya taasi in abwaan Maxamed Ibraahim Warsabi Hadraawi qoysku ka baxay iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed oo waha abwaan in ka baxay guud ahaan umada Soomaaliyeed sidoo kale in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Umar Geelle ee kadib geeridaasi in abwaan Hadraawi waxa uu geelle uu la wadaagay taasi iyo tiirayo dhamaan umada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ka baxay abwaan Maxamed Ibraahim Warsabi Hadraawi madaxweyne geelle oo la dhabar u ahaa dhinaca dhaqanka iyo xoojinta dhaqanka Soomaalida inta iyo markii xilka uu qabtay ayaa waxa uu madaxweynaha Jabuuti uu si aad ah u sifeeyay in abwaankaasi uu ahaa abwaan dhaxal weyn uga tagay dhammaan ummadda in Soomaaliya dowladda baarka madaxweynaha Jabuuti wax ku sulami doona goor dhow isaga oo faafasan haddii ay beedmo isla geeridaasi ku timiday abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Hadraawi in wasaaradda dhaqanka ee dalalka jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaan wasiirada dhalinta dhaqanka ee Jabuuti Dr. Hibe Muumin Casuubi waxay dhanbaad u direysaa dhammaan in ummada Soomaaliyeed gaar ahaan baahda dhaqanka ee uu ka tagay abwaan Maxamed Ibraahim Warsabi Hadraawi gaar ahaan sidoo kale qoysku ka baxay wasiirada dhaqanka ee dhalinta Dr. Hibe waxay la wadaagaysaa dhammaan tacsidaasi oo baahda dhaqanka iyo gudan suugaanleyda Soomaaliyeed oo waha in abwaan si aad ah in looga yaqaan geyga Soomaaliyeed waxaan u baraysaa Ilaahay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo haddaba dawadeel kuma ayuu ha abwaan Maxamed Ibraahim Warsabi in Hadraawi si wax badan ugu ogaado in waxa tagi doona markan ugu horeyn in caasimadda Jabuuti waxay ugu jiraa khadka si toos ah Mustafa Jaamac oo loo yaqaan Mustafa Guushe waxa uu ka mid yahay in aqoonyaha reer Jabuuti dhinaca wax badan ka qora arrimaha geeska Afrika Mustafa soo dhawaa barka ku soo dhawaa Media TV su'aasha waxa jecel Mustafa waxay tahay maxaa la wadaagaysaa ugu horeyn kuma ayuu aha in abwaan Maxamed Ibraahim Warsabi Hadraawi maxaa salaam alaykum Xuseen waan dhawahay aan waan ku salaamay adiga iyo dhagaystayaashu dhan horta maanta waa maalin madow waa maalin qiraley waa maalin abwaan qaaliya waa intellectual uu ka baxay geeska Afrika Soomaali uu kama bixin geeska Afrika oo dhan ka baxay qaarada Afrika oo dhan ka baxay waa Allah naxariiste Maxamed Ibraahim Warsama Hadraawi waa nin ummadda wax aad wax ugu soo biiriyay buu ahaa su'aashaada markaan la maamul Xuseen waxay Hadraawi Allah yirxamay wuxuu ugu dhashay magaalada Burco 1997 sagaal jir isagoo ah iyay adeerkii loo geeyay oo degan wadanka Yemen qaas ahaan magaalada Cadan halkaas uu waxbarashadiisa ku qaatay naanaysta Hadraawi halkaa ay ugu soo baxday markuu iskoolka dhiganayay macallinkiisa uu bixiyay waa nin hadal badan buu ahaa Hadraawi waa kalmada af carabiga qofka hadalka badan la yiraahdo waxbarashadiisa dugsiga hoose ku dhaxay iyo ku saraba halka ayuu mambu ku soo qaatay San Antonio DC la yiraahdo iyo ila baagisi ku soo qalin jabiyay markadib waxaa intaa uu Yemen deganaa ruwaayad buu sameeyay loo oran jiray Hadimo waa halkii uu ka soo galay suugaanta iyo fanka 76-kii wuxuu ku soo noqday dalka Soomaaliya siiba magaalada Muqdisho halkaasuu ka noqday wasaaradda 1976-kii wuxuu ku soo noqday dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho 1976-kii wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaradda warfaafinta halkaas wuxuu in xogaha ka shaqeeyay markii dambe 1977-kii wuxuu wareegay wasaaradda waxbarashada isagoo dhinacna ka macalina iyo dhinacna ka diyaarinayay tababarka dugsiga kulliyadda macalimiinta si uu macalin buuxa u noqdo 1977-kii waxaa taariikhda lagu xusaa inuu heesi uu qaalisanaa uu xagga fanka iyo ruwaadaha uu heeso sameeyo heesaasi ka mid ahayn heestii Beledweyn heesta hooyo leedho hooyo la'aanta heesta kale wacdaraha adduunkii Maxamed Muuku heeso ta kale maxay waxaan ahay macalinka oo taasoo isugu ka hadlayay waa weli hees de macalin ka hadasha heestaas hees weli afka Soomaaliga gaadha ma jirto si aniga la tahay marka qisada Beledweyne diwaankii isagu kaga sheekeeyey maruu kooxda ku jiray oo magaalada Beledweyne joogeen oo heestu midhaha halkaa heestaa samatar ku qaadayo wakaa taariikhdu halkaa bay kasoo
suganta iyo fanka iyo ruwaayadaha kaalin weyn baa ka soo galay. Waatay Mustafa dad ka hadalno halkankiis dhinaca arrimaha suganta iyo dhaqanka, maxaa ka sheegi kartaa Xuseen? Waxa weeyna halkaasi horta Soomaaliya jooga siyaasadeed baa markaas shir bedelay abaar xun oo daba dheer loo jireen dhulka way dhacdo. Soomaalidu dad reer guraa ayay u badnaayeen marka abaartaas sidii magacii ku sheegay ba daba dheer dhib weyn bay keentay. Dad badan oo xoolo dhaqataa ayaa abaaroobay oo xoolihii waayay oo magaalooyinka isku shubay. Marka waxay keentay in magaalooyinkii buux dhaafaan joogi siyaasadeed, shaqo la'aantii wax aan kaas iska biira, xukuumaddii oo waqtigaasi in badan laliisheedu ay jirtay. Marka waxaa kusoo hadraawi halkaa marka bilaabi doono silsiladii Siinleyl oran jiray oo Cabdiqayso markaa Jibuuti jooga waa kagu soo diri doonaa. Halkaasuu suugaanta u qaybta halganka siyaasadeed amba halkanka bulsho uu ka bilaabaheed gabeedihiisii iyo maansooyinkii uu tiriyey Siinleyl noqotay silsilad dheer oo noqotay oo abwaan walba Soomaaliya amba Jibuuti ha jooga amba Hargeysa ha jooga ama meel kale jooga uu kasoo qayb galo taliskii iyo xukuumaddii iyo maamulkii markaa Soomaaliya haystay siyaad bare wuxuu qaaday inay isaga silsiladan kasoo horjeedo. Waa ta keentay in bishii 11-kii Novembar 1973-kii la xidho Hadraawi oo la geeyo jeelka Qasax Dheere ee ku yaala gobolka Bay oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Halkaa ilaa wuxuu ku xidhnaa waxa laga soo daayay 9-kii Abriil 1978-kii waxaa loo magacaabay madaxa kulliyadda dhaqanka Soomaaliya uu ka shaqeeyey in badan ma joogin dhowr bilood kadib 11-kii May isla sanadkan 2018-kiia wuu ka baxay xamar wuxuu ku biiray jabhadii SNM loo jiray ee gobollada Waqooyi markaa ka bilaabatay sidaa uu kaga soo baxayna Muqdisho. Su'aashaada anoo ku sii socda Xuseenow intaa uu halgankan dambe uu ku jiray waxaa jirta silsilada horumaa silsilad kaloo deelay la yidhaaho iyadna 1980-kii uu isagu hormuud ka ahaa silsiladaasoo ay Gaariye Cabdiqays iyo nimo kaloo qaaliya ay ka qayb galeen wakaa. Ugu dambeyn Mustafa Jaamac, waxaan jeclaan lahaa weydiiyo in Hadraawi waxa uu soo maray Jibuuti uu ku qaatay waayihiisa qayb ka mid ah, gaar ahaan waxa xusuustaa bandhigga dhinaca arrimaha suugaanta iyo dhaqanka oo ugu weyneed sirteediga oo kale. Maasanta Xuseen, Hadraawi dee Jibuuti waa aqalkiisii labaad buu ahaa, hooygiisii labaad buu ahaa, in badan uu deganaa, in badan uuna soo booqday, in badanna wax uu ka qayb galay. Waxa xusuus mudan oo maanta Soomaalidu aad ilaa imika barnaamijkii sirta ereyga loon jiray idaacadda Jibuuti ka bixi jiray TV-ga Jibuuti markii 2019-kii shirkii ugu horreeyay dib u heshiisiinta halkan Alaa Raxmi Xasan Guuleed ku qabtay yuu barnaamijkaasi garab socday ahayd. Barnaamijka sirta ereyga wixii Soomaali dee abwaan maansamaa lahaa ama gabayga tirin jiray ay soo wada mareen kaalin weyn bay barnaamijkaasi uu ka qaatay isaga iyo Gaariye iyo Hadraawi iyo in kaloo badan. Barnaamijkaasi sirta ereyga dee Sayid Xuseen uu ogtahayba ilaa maanta YouTube-du yaalla wuxuu u noqday dee barnaamij sal kamid u ah dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Weli idaacad barnaamijkaas oo kale maysan bay ahayd marka barnaamijka aad iyo aad buu maxaday waxa kaloo Jibuuti aan ku noqon karnaa shirka aan kuu sheegayay dib u heshiisiintii Alla Raxmi Madaxweyne Uur Xasan Guuleed iyo kii dambe carto ku dhigi doono maxaday 2001-dii Ismaaciil Umargeedle Madaxweyne dambe iyo barnaamijyo fara badan oo aqoonsi weydaarsiya hadday noqoto Somali Pen, hadday qaybo kale noqoto mar walba oo suugaanta Soomaalida amba fanka amba dhaqanka amba wax yala asaaska u ah Soomaalida laga hadlayo Hadraawi ninka safka hore ka joogu ahaa Jibuutina
waa magaalo siduu isaguba ida cabda ka sheegay ahayd mar hore allah yarxamay waa magaalo aada ugu weyneyd buha uu oran jiray waa hoogeygii labaad waa hoygan ku nasto marka reer jibuuti ahaana sida soomaalida kale maanta xuseenow mardhowd xaggii magaalada soo maray hadal hayntu aada bay ugu weyntahay maanta dhimashada hadraawi reer jibuuti aada bay uwada murugeysanaayeen waa geerida aada baa looga wada naxay waa samir iyo imaan doon ka siinaya reerkiisi iyo ehelkiisi iyo intii uu ka baxayba ina lilah waina ilahi raajicuun xuseen cumar warsal media tv burama tiir baa naga baxay tusaale mudnaa gub baa naga tegay tudhaalo badnaa tug baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa tiriig baa demay tuulada u shidnaa tilmaamaa go'ay tulmooni badnaa geerida timiyey xaq baa tahayo talada rabbi baa dhimasho